deegaanada abase adaad qolqol maraalay deegaanada hoosimaada degmada baki deegaanka weeraar ciye badanbad iyo deegaano kale oo ku yaalla buuraleyda gobolkani awdal dadkii xoolo dhaqatada ahaa kuna noolaa goobahaasi xoolihii ay lahaayeen dhammaantoodba waxa ka laayay roobabkii duufaanada watay ee dhowaantani ku dhuftay gobolkani awdal dadka deegaanadaasi oo aanu u kurgalnay xaaladooda iyo sida ay wax u dhaceen ayaa waxay nooga warrameen in khasaare badani uu soo gaarsiiyey roobabkii dhowaantani ka da-ay gobolkani awdal waxaana xusid mudan in beero ku yaalla deegaanadaasi iyo sidoo kale dhismayaal guryo ah oo halkaasi ku yaallay ay roobabku waxyeelo soo gaarsiiyeen balse khasaaraha ugu weyni waxa uu saameeyey xoolihii noolaa ee ay dadkaasi dhaqanayeen iyo beeralaydii deegaanadaasi ku noolaa haddaba dadka deegaanadaasi oo aan wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay noo tilmaameen wey horta waxaan dul joognaa waa xoolihii dhintay waa madaxoogii waxa weyaan qayb ka mid a haddii aan wado xooluhu geel iyo adhi iyo kolkaan eego xalay anugu markaan isku geeyey xalay iyo shalay 1977 neef bay noqdeen marka laga soo bilaabo bedenbed abasaha oo qaybta hoose dheel la yidhaaho cadaad iyo xeegu waa adhigii intaas geela 1977 ayaan anugu raqdooda laya caddeeyey kuwaasoo iyaguna ay dheer yihiin dameerihii dadku aad buu u dhibaataysan yahay dunyada waxa noolna way wada bugtaa oo barafkiibaa ku dhacay oo xooluhu waxay u baahan yihiin dawo dadku wuxuu u baahan yahay daryeel dadka aqaladu ka duwan waxay u baahan yihiin la kaalmeeyo waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa iyaguna waxay baaq u direen dowladda soomaalilan iyo hay-adaha caalamiga in gurmad lala soo gaadho dadka ay xoolahoogii ku dhammaadeen roobabkii duufaanada watay ee dhowaantani ka da-ay gobolkani awdal iyaga oona ku baaqay in dadkaasi il gaara lagu soo eego waxaanahay socoto waxaanu ka soo naxay boorama waxaanu joognaa imankana cadaad waxaanan u imannay bal dhibaatadii dhacday ee ilaahay keenay dadkii in la arko gargaar loo horyaayo loo waaba ummaddana aan gaadhsiina annakunaan aragno ummadda dee wixii ku dhacay meel kasta waa laga iclaamiyey annakuna cadaad baan joognay oon ka ciraaminaynaa waxa loo soo taro ilaahay baa wax tara laakiin ummaddu gargaarkii naxariis way isku leedahay waxaanu soo marnay cadaad ilaa iyo dixda abasaan kasoo sara tirnay meesha aan imika joogna waxaa la abasa dhaadheere waa tuulo la degan yahay beeraleya wurtii xagarana cidibta ku haysa xaggana booramana tulubtii ka xigto xooluhu waxay leeyihiin buurta xagaro oo xaggaa loo fuulo tulubta oo xaggaa loo dhex galo dhulkaasay ku baktisan yihiin 200 sheegan ayaa jira oo lasoo arko odayaashu tageen dadka deegaankuna uu ka marag furayo kuwo 20 ka dhimatay kuwo 70 ka dhimatay kuwo 80 ka dhimatay intaba waa la sheegayaa way wada gaadhay dhibtu ha kala yaryaraate eh nimaanay taabaninima jiro xagal kasti iyo dixdaahan soconno iyo geed kasti halkaa waa 3 neef waxa ku jirta halkaana waa naka imika 4 kusoo de 3 kusoo damiraynay xagashaad marta iyo geedkaad martaba sidaas uu yuu u laalan yahay oo uu soo qaaday
والكادر وبود لا كستو بيد مري عند ساس حلا يدنا وخاطي بعطلا وعيرك هاجي استو حلا قياس كرا يومها ما كان أدرى يا وح وإله درتي وح وحلا ضحية يوحي هي ذهة السما فلك بحنا يبا وبدأ وحلا سكران هذا وحلا سكران إلهينا عاون أبلا من أبرينا إنه إله سيو أو قلب جوجا هون الراعين وحو إيمان في عنا كوار سيو يعني إلهي يكن أبرينا حوي وحبت ده مارك سينك وحبت قانتك ما هيسن إلهي بقى حول بحية لفيه إن أنا ما معمول كرنو وحان لا نحن إنك ما معمول كرنه إبا إن معمولة وحوي كل بدر وحو إن بضايوا الحمد لله رب العالمين وحوي لما تدا إن تقص برتان أيا مارك سمحان كودا ذا يا هبون أن أنك إدين كدو عينينا وحوي قعد من هذا النوح بمجويسة وحنا مطرتو قعدت إلهي با وحترتا قابط المكان شو جناه وحوي وقابطي حاله هو بدر أكود إنسان هل كان لابد بقول يسيار إلى صلح بقول ينك بدن أيا مركا تكو هذا إنسان أيام كلو قاصر دانسون تي كو داسن مركا عارفون تي مشاق بدن باك دعدي تذ كنا وحوي بهاي هنجرجار بدن تي نلسو جارو إلهي بس سبحانه وتعالى ده وجرجاري لكن هذانا إلهي سبحانه وتعالى وحول بنان كيسكو جرجاران إرحموا ما في الأرض يرحمكم ما في السماء أيون النبي صلى الله عليه وسلم يري سكون حريص تذكر روك الجوع ونحريص واحد إن حريصان إلهي بعدين نحريصان يه وحري أو مك حري ملها مش أنا مدنا وهل حافظ واحد وحاسك بحين حافظ كستنا وحكوريك سن ميد إنت الله وحوله ميد كم واحد كسي درم وحين نلا يوم ملك حريصان كحري marka wax cidii macnaheey gacankayseen kartaa oo xilligi wax la labixi karayay cid kasto oo ilaahay dirti wax la soo baxdana miisaanka xasanaadka ayuu oo ilaahay ugu dari doona marka dibatooyinka masiibooyinka ka dhacay ee xoolaha ugu badan ayuu dhulkani ka mid ahaa laakiin waxa dad oo hoos ku dhintay maadaama aanu jirin dawaska dibato khafiif oo xoolo la heli karaa maanta ay baxayaan ريال هيليا ساعد به أي مش كبحيه. ألك أنا شوقنا وحوي بيشي مرالي. وادولك أي سامي سي عفدو أي سامي سي. وادولك هاي دادوني هاي نكودي من. أقولي هي دومين. أنك صندق هذا راوكا دنتي. أنك حول على هاي. هاي كأي دافن. مال والبساسة حلو يلا. دليل هاي بقرقر بحيه. لكن ري العالمك وحنو الشيء إن مشاينا مشقة كده عضي إن وحي اللوقة بنكرة ومضاس لوقة بتهد ونوح كديتي فيك عالم يستار بورم